ilaaha mahalle inu mar kale isku soo noqonay kalfadhigeen saddexaad waxaan se jeclaan lahaa maadaama hadda aynu ku dhownahayba sanadkii koowaad aynu golaheena inta si cagcageynayo inu kalfadhigan saddexaad inaynu runtii de wax badan oo aynu u baahannahay amba shaqadeena ha ahaato amba wada shaqeynta ha ahaato amaba dee muxuu ahaaye wixii de goaha loo soo doortay ahaa curin ugu badnayd iyo de xaaladda guud ee kolba dalku maraya roolkii aynu ku lahay inu ka qaadan lahay inaynu kalfadhigan aynu wax badan sii horeyn ku soconaynu ka bedel taa ugu horreysay shalow dhan dee laga hadlayay waqtigu hagu horeyso iyo dee runtii de sidii loo wada shaqeyn lahaa oo golahani dee hadiyo habeenba wixii looga soo doortay ummadda usoo doortay uu qaban lahaa. Intaa haddaan ku dhaafo mudan ugu doomiye waxaan soo jeedin lahaa anugu aan doodka qabaa hannaankan loo soo diyaariyay ajendaha inaanu ahayn runtii hannaan aynu san ku sii socon karin. Hannaanka waxaan ka dhaxalnay waxa weeyaan golihii nagu horreeyey oo muddo 17 sano san ku sii socday. Haddaynu sanad walba iyo kalfadhi walba aynu ku soo ururino awooddeeni iyo xoogeeni iyo cududeeni iyo maskaxdeeni iyo tiimkeeniba mashaariic sharci oo hore u socday iyo hore u socda oo ayna inaku curin aynaan la imanahayn oo arrimihi baahanaa ee u baahan inaan wax ka qabano curin u baahna inaan tallaabo ka qaadahayn waxaan qabaa runtii de inu haan kulla ayn dhaamayn. Mudan ugu doomiyey hadda kalfadhigan saddexaad wuxuu la qaab yahay uun ajendayaashii hore ee kalfadhigi koowaad ee kilabaad ay kusoo dhaqanay. Ilaa haddana ma jiro hal xeer oo aan curinay oon bulshadeenu curin ilaa hadda ma jiro. Markaan waxaa soo jeedin lahaa maadaama aynu kalfadhigii saddexaad aynu galnay muddo xileedkeenaba sanad buu kusii dhow yahay oo aynu sanadkii goobay noo dhammaaday inaynu ajendaan hadda aynu wax ka bedelno oo arrimaha khuseeya ee maanta dadka lagu baahay badan yihiin waxaa ka mid ah inaynu xeer ka soo saarno arrimaha bulshada ugu badan amba caafimaad ha ahaato amba waxbarasho ha ahaato ilaa hadda xeerarkeen inoo degdegsan amba xeer inoo mideeya mihnadda caafimaadka amba muxuu ahaayey wixii caafimaad khuseeyey oo aan golihii hore ka soo baxay amba golayaashii hore sameynayna ma jiro. Meel waxaad ku arkaysaa wax inoo kala xadaysan ma jiro. Kii doona wuxuu keenay dawo dhacday, kii doona wuxuu iibinay dawo dhacday, wax alaala wax inoo kala qabanaya iyo deer inoo kala qabanaya runtii ma jirto. Waxaan ognahay oo kale meesha la yidhaahdo cisbitaaladeena inay qaarkood ka madax bannaan yihiinba wasaaradda caafimaadka oo iyagu iskood madax bannaan yihiin, cid kalena ay maamusho. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaynu ujeedaha ku darsano xeerka caafimaadka qaranka oo runtii inakana noo noqota curin aan la imano oon bulshadeeni iyo dadkeeni ayna maanta dee wax dhaxalgal ah oo sees ah aan u dhigno. Waxaa intaa ii raacdaa waxbarashada la mid ah oo iyaduna noqotay hab iyo habab lagu ganacsado oo maanta xeerarka waxbarashada noo yaalla maaha kuwa ka turjumaya muxuu ahaay aqoonta iyo waxbarashadan u baahannahay daayarteenu iyo ummaddu maanta inaynu ka baxna jahliga ka turjumay maaha laakiin waxa weeyaan xeerar u dhejisan sidii looga ganacsan lahaa dadka masaakiinta iyo da bulshada reer Soomaaliya looga ganacsan lahaa. Oo waxaan ognay maanta inta iskuul ee maanta bareefe dalka jirta iyo maanta si loogu tartamayo muxuu ahaay ganacsiga muxuu ahaay oo noqotay ganacsi cusub waxbarashadeenii. Marka iyadana waxaa soo jeedin lahaa inaan ku darsano oo noqoto xeerar aan curino xeerarka waxbarashada khuseeya oo dhan. Waxaa intaa noo raacda oo ayaan daraa oo kalfadhigii hore bilowgiisina aan kaga hadlay waxa ahayd xeerka ciqaabta guud ee dalka lagu dhaqan maanta oo aan ka dhexalnay dowladihii reerka Soomaaliya ilaa hadda aynu ku dhaqanno. Maanta cid inoo diidiisaa ma jirto inaynu samaysano xeerka ciqaabta Soomaaliland. Golahan awood buu leeyay inuu sameeyo. Iyadana waxaa soo jeedin lahaa inaynu ajendaha aynu ku darsano ba'athdii saddexdaad muxuu ahaayey xeer aynu kalfadhigan aynu runtii inaga soo baxdo sunana aynu ka dhiganno amaba aynu kalfadhi walba ka dhiganno aynu taarig meela intana samaysano maanta maxayn curin karnaa kalfadhigeena maxayn gool ahaan aynu ku curan karna mise xeer ma ku curan karnaa aynu qorshe iyo nidaam iyo bilaan aynu dhiganno oo markaa kalfadh walba inoogu jirto de xeero aynu curina. Runtii saddexdaa qodob ayaa runtii anugu ajendaha aan ku soo oran lahaa aynu curinto aynu sameyno muxuu ahaaye xeerarka aynu curintooda aynu ka qayb qaadano. Waxaa intaa noo dheer hannaankan guddoomiye loo kala dhigay
ugu horeeyso warbixinta gudoonka warbixinta gudi joogtida xaaladda guud ee dalka waa sax wax badan oo jira oo u baahan deemaanta halka laga hadlo waxa uu soo galisa qodobka saddexaad ee xaaladda guud ee dalka soo galisa amba dabki haato amba xoo haye doorashooyinka haato amniga haato haato muxuu haye muxuu haye abaarihi oo maal gashanaysa amba heshiis la gasha hay'adaha dalka jira in heshiiska la hawl muxuu la hor keeno golaha wakiilada laga doodo laga ansixiyo waxaan jeclaan lahaa shirkadaha hadda dalka shaqeeya amba macdan haato amba shidaal haato amba qoloyinka isgaarsiinta heshiiye haato intaba in heshiiskooda golaha laga keeno oo runtii laga doodo xeerarkooda dambinimada nidaamkii sharciga caadiga iyadan la mariyo waxaa kaloo idana soo jeedin lahaa oan jeclaan lahaa inay ajendaha ayaan ku soo darno xeerarka khuseeya maalgashiga xeerka maalgashigu jiraa laakiin in xeer kadib isku sameyno oo maanta aynu wadciga kolba dee dunidu isbedelaysaa mid aan la jaanqaadna maanta dunida aynu ka dhigno.